aqalku uma curiyansanaan kare aqalka waa in la activate gareeyo waa inuu shaqeeyo hadii lagu mashquulo xoga yar oo shaqala ah iyo wax lamida oo ma aragtay aqalku iska xidnaado day waxna qabato ma ah maxmaan raxiim dhamaan gudoonka iyo sanatarada halwadeenada miidiyaha assalaamu calaykum raxmatullahi barakaat fasax yar baan ku maqnaa waxaan moodayay in xeer hoosaadkii iyo shaqadiisii laga gudbay balse waxaan soo dhaweynayaa fakarka ah xeer hoosaadkii hore dhowr qodob oo kooban oo siiqada soomaaliga laga saxo ugu baahan yahay in aan isbeddelkan iyo gacantan shishoo gashay aynaan u baahnay aqalkan wuxuu u baahan yahay awoodo dastuuri ah oo uu leeyahay inuu helo laakiin uma baahna in xilliga baalaha laga rifo marka fikraddaasan la qabaa sanatarada kale in waqtiga waqti yaroo gaaban maaragtay lagu soo gabagabeeyo wixii lagu kordhinayo lagu kordhiyo laakiin in la rifo uma baahna tan kale aqal habeenbarkii message soo dhacay oo la leeyahay berri shir baa jira ma qabato sanatarada waxaa loo baahan yahay tobankii beriba inta galuhu furan yahay in la og yahay shaqada inoo taal in la og yahay waxa uu qabanayo in la og yahay maalmaha la shirayo in la og yahay waxa looga hadlayo inuu yeesho schedule saxsan runtii waxaa ceeb ah sanatarradiina inay maaragtay kalfadhigii aan la helayn iyo in aan xaggan kaloo maamulka iyo gudoonkuna aan organiskii aanu jirin loo baahnaa marka waxaan soo dhaweynayaa sidan aqalku uma curiyaansanaan kare aqalka waa in la activate gareeyo waa inuu shaqeeyo haddii lagu mashquulo xoga yaroo shaqaala ah iyo wax lamid ah oo maaragtay aqalkuba iska xidhnaado dee waxna qabato ma ah marka waxaan leenahay aqalka sida uu sheegay professorkan raacsanahay transparency iyo accountability iyo dad shaqeeya si loo helo waa in lagu doortaa shaqaalaha si xor iyo xalaal ah oo maaragtay ummaddii soomaaliyeeda ku guuleysataa halka ay ku hesho laakiin in la istuhmo oo dad kooban baan nahay akhyaar baan nahay rag iyo dumarba maaragtay madmadu nagu kala galo waxyaalo noocaasa ma soo dhaweynayno waxaan leenahay jidka aqalku ku socdaa ma saxna eh ha la saxo wasalaamu calaykum ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed